wareegta uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sameeyay xukuumadiisa xilka qaadis iyo magacaabista mas-uuliyiin cusub. Madaxweynaha Soomaaliland oo cuskanaya qodobada dastuurka ee awoodda u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa waxa uu madaxweynuhu xilka ka qaaday gudoomiye ku xigeenkii hore ee hay'adda dhowrista tayada Amaal Cabdi Xasan iyo sidoo kale Maxamed Aadan Xirsi agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magacaabay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdi Naasir Axmed Xirsi Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuud agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Maxamed Yuusuf Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdi Waasac Maxamed Yuusuf gudoomiye xigeenka hay'adda dhowrista tayada, Axmed Cabdirasaaq Diiriye agaasimaha guud ee guddiga qandaraasada qaranka, Maxamed Axmed Xasan Jabarti agaasimaha guud ee duulista, iyo Maxamed Axmed Xasan Jabarti oo loo magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliland, Maxamuud Ismaaciil Cilmi agaasimaha guud ee guddiga maamul wanaagga. Waxaana wareegtada ku saxiixnaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.